madaxweynaha dowladda Puntland mudane Sayid Cabdullaah Dani ayaa si rasmi ah xariga uga jiray dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda dowladda Puntland oo laga hirgeliyey magaalo xeebeedka ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Mashruuca dhismahan ayaa waxaa maalgelisay midowga Yurub waxaana iska kaashaday islamarkaana fuliyey wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda dowladda Puntland iyo hay-adda FAO. Wixii ka bilowda maanta xaruntani wasaaradda waxay noqon doontaa qiimaheeda iyo aragtideeda kor u qaadaysa dhanka kalluumeysiga. Magaalada Boosaaso xarigjarkani waxaa madaxweynaha ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin ka socda labada gole, sidoo kalena madax ka socda midowga Yurub, ugu horeyna wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda dowladda Puntland Cabdirasaaq Cabdullaahi Haga ayaa sharaxaya dadaalka uu soo maray dhismahan wasaaradda ay maanta laga daafurayo magaalada Boosaaso. Halka safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya uu ammaanay mashruucan, islamarkaana sheegay in midowga Yurub ay sii wadi doonaan taageerada u hayaan Puntland. Xaruntani waa xarun ay iska kaashadeen, ay maalgelisay EU-da, aanuna wada fulinay hay-adda FAO oo uu matalayo representative Etienne. Waxay ahayd safar kooban laakiin waqtigiisa iyo taankiisa iyo maskaxdiisa leh. Maantana waxaynu u joognaa inaynu u gudubno wejigii labaad ee looga gudbi lahaa in laga faa'iidaysto xarunta ballaaran ee quruxda badan. Waxay noqon doontaa xarunta xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee headquarter-ka ah Puntland. Waxaana joogi joognaa shaqaalaha ugu badan. Waxaa qorshuhu ahaa inaanu ku darno oo ka gaarsiino qaybtii laabka oo dhisma halkaana iga dambeeya ah, iyadana waxa u dhiman qalabayntii. Qalabayntiina waxaan ka sugi doonaa EU-da inay naga caawinto laabka. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gurigan. And indeed, the productive sectors in agriculture, fisheries and livestock in Somalia holds immense potential. They are not only the backbone of the Somali economy, providing employment for the vast majority of the population, but also are a key pillar for Somalia's journey towards self-sufficiency, food security, and economic stability. ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland mudane Sayid Cabdullaahi Dani oo xarig jaray dhismahan ayaa sheegay in wixii hadda ka bilowda mashruucan ama dhismahan uu wax weyn ka bedeli doono horumarka iyo dhoofka kalluumeysatada Puntland. Xarig jarka xaruntan cusub ee loo dhisay wasaaradda kalluumeysiga oo aan rajaynayno inay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhinaca kalluumeysiga iyo kalluunka ka khayraadkiisa ka faa'iidaysigiisa. Runtii waan ku faraxsanahay in xarunta wasaaraddu ay u soo dhawaato xeebta, khaasatan magaalada ganacsiga ee magaalada Boosaaso oo ah meesha ugu badan oo kalluunka lagana dhoofiyo, uuna ku soo dhammaado jeenkiisa oo maaragtay halka la isugu keeno. Inay wasaaraddaasi waxaan rajaynayaa markay ay heshay dhismo ku habboon inay si wanaagsan u shaqayn doonto shaqadeeda u gudan doonto. Sida la sheegay, halka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga oo runtii projectigan iyo dhiraandhirintiisa waqti badan geliyey, hindisihiidana lahaa, iyo mas-uuliyiintii kale ee heer gobol iyo heer degmo ee kala shaqaysay inay xaruntan halka ay noqoto oo weliba dekedda u dhowaato. Waxaan rajaynayaa sidii loogu talagalay dabcan inay u hirgasho wasaaraddii mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda. Runtii shaqo fiican bay kasoo qabteen golihii wasiirada xubnihii ka ahaa ka mid ahaa ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenadii wasiir dowlihii agaasimayaashii hawsha waday. Waan uga mahadcelinayaa wasiirka inuu halkaa kasii ambaqaaday oo maanta aan halka u wada fadhino. Ahmed Maxamed Maxamed Xamed Shaam, Telefishinka Raadiyaha Dowladda Puntland, Boosaaso.